magaalada kaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa saaka waxaa ka dhacay bam qarax gaari lala beegsaday meel xarun ay ku xaraysnaayeen xeer wadaad aada muran u dhaliyay ee xagga diinta. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid gaari lagu soo xiray oo lays miidaamiyey. Weli waxaa la sheegayaa in xaruntaasi uu ka socdaan weerarka ay qaadeen sida la sheegay Al-Shabaab. Warbixin amurtaha ku saabsan waxay noo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Barrow. Weerarkan ka dhacay magaalada Kaalkacyo gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qaaday xarun ay deganaayeen xer ku xiran wadaad muran badan dhaliyay maalmihii ugu dambeeyey oo lagu magacaabo Cabdiweli Cali Cilmi. Shaqsi ku sugan magaalada Kaalkacyo ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in kooxda weerarka qaaday xarunta markii hore ku weerareen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kadibna gudaha ay u galeen maleeshiyo hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbaba sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Cabdicasiis Abu Muscab oo la hadlay wakaaladda Reuters ayaa waxa uu sheegay in gaari qaraxyo ay ku xiran yihiin ay halkaas ku weerareen, bartilmaameedkuna uu ahaa beegsiga nin wadaada uu ku sheegay inuu u gafay Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, oo maalmihii ugu dambeysay ee xertiisu soo bandhigayeen muusig iyo qoobka ciyaar, taasi oo dad fara badan ay si weyn u hadalhayeen. Muuqaalada xerta ninkaasi ay sii daayeen ayaa lagu baahin jiray baraha arrimaha bulshada, waxaana qaarkood ay dhaliyeen muran si weyn ay Soomaalida uga dhexwadeen baraha arrimaha bulshada oo la xiriiray habdhaqanka xerta sheekaasi. Cabdiweli Cali Cilmi oo horey warbaahinta uga soo hor muuqday waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwa diini ah, islamarkaana ay eebba ugu dhowaanayaa sida uu hadalka u dhigay. arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid a culimmada diinta Islaamka oo ku tilmaamay tallaabooyinka xerta sheekaasi inay yihiin waxyaaba aan loo dulqaadan karin marka loo yimaado dhinaca diinta. Cabdicasiis Abu Muscab ayaa intaasi ku daray in qaraxa kadib ay maleeshiyadooda gudaha u galeen xarunta kana dhex dagaalamayaan. magaalada Kaalkacyo ayaa si weyn arrintaasi saaka u hadal haysa iyadoo durbaba baraha arrimaha bulshada ay ku faafayaan sheekada weerarkaasi ka dhacay Kaalkacyo. Al-Shabaab waxay sheegeen inay uga gol lahaayeen weerarkaasi inna tallaabada sheekaasi iyo xertiisaba ay ku soo gabagabeeyaan, laakiin ma jiraa wax wara oo ka soo baxay maamulka Kaalkacyo ee dhinaca weerarkaasi uu ka dhacay. Ilaa iyo haddana ma jiraan tallaabo lagu soo warramayo in laamaha nabadgelyadu ay qaadeen ee la xiriirta weerarkaasi ka dhacay iyo guud ahaanba war ka soo baxay nabadgelyada gobolka Mudug. Sanadkaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Nairobi oo warbixin kasoo diyaariyey weerarka lala beegsaday xaruntaasi ay ku jiraan xerta uu hogaaminayay wadaadka muranka dheer dhaliyay. Weerarkaasi waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay sheegteen